سن إيه أنتي حبناها قولها ديجان كدقمة الجبلي أيو عمام مدن محمد أمين عمر عبدي إن النقطة ما يركب مجال ذا الجبلي أي واحد قولها ديجان كدقمة الجبلي وقب صومي مشاريع ترى بدن الله طبعا كرو إسلام مركزنا مشاريع الله جهر مرنا يقبل كجبل يديجان نديسة مشاريع على سوى كم ديهين بالله أنت حرمت دولة واسع الجبلي اسمها فوق حبيس كما يركب الجبلي لا بفصل أو كهير جليين تولد اللاملوش كا اسمها اللامذا هل وضوح وضوح كالنحمر قدوه المقالة قبل إسلام مركز إنه موجودة لقلن قادة كعيارك عيدا كغيران كالصومالي لان وضوح سيوه نوع الله يقان الروق إسلام مركز إنه وضوح كوقوق على صندلك وانا وضوح يقوه الرئيسي اللي قهر كليا نوع عيدا قبل كاني قبل بحينت الدين آد أترى بضان أويكات سيقين مامول كيكور ريه مامول كانيه وار بحينت ميانوكو إيه إنه دمان مشاريعها سيانوه رؤسو الشيقني ومرودة مدحوينها جمهوريات الصومالي لان مرو وآمين الشيخ محمود جرتي أي حارقة كترتي إسلام مركزنا أي مامل كقولها ديغانك أو قروضين كيهي قدوميها قولها ديغانك كو أمانتي وحقبت كاللتابان كرو إيه كير جليين مقالة نقابلي يدو كولاد دربارانتي إن أي هالكاسي كسي وضان مشاريع ده لفليين دولة هوسة سماي سنة آديات ما نغفر حسن هاي قبيلة واحد مودة مضح دلير قدومية دلير ماير دلير الدبانة دلير inay horumar gaareen waanu idin duceynaynaa waanu idin hambalyeynaynaa ilaahayna hayno ugu sii wado sidoo kale golaha deegaanka gabley ee uu galwaday ka yahay maxamed amiin umar abdi waxa gabi ahaanba meesha ka baxay khilaafkii baana ay ragaadin jiray golaha deegaanka degmada gabley taasoo in badan soo jiidatay bulshada iyo xukuumadda dhexe bal aynu eegno waxa ay gudida ilaalinta hantida qaranku ay ka idhaahdeen horumarkan ee la taaban karo ee golaha deegaanka degmada Gabli ka hirgeliyeen magaaladani iyo wada shaqaynta golaha deegaanka ee waqti haadirkan iyo gabi ahaanba in ay meesha ka baxday musuqmaasuqii baahsana ee ragadii dawladda hoose ee Gabli waa kan gudoomiyaha gudida ilaalinta hantida qaranka oo ka mara kacay isagoo arintaasi ee golahooda aanu uga dhageysanay warbixin waxaan qireynaa in gudidani waa markii labaad ee ay la kulanto markii hore sanadkii hore markii aan la kulanay golaha baarlamaanka golaha deegaanka ee Gabli waxa uu ku jiray golayaashaha deegaanada dalka ugu hooseeyay ku jiray haday noqoto maamul ahaan iyo haday noqoto wada shaqeyn la'aan dhexdooda ka jirtayba waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ay maanta isbitaal ku yimi oo isbitaalkaasi aan maanta markii aan dhageysanay wax far badan ay u qabsoomeen rajaynaynaa in inta in ka badan ay u qabso gobol hodana waa gobol horumar gaarsiin kara gobolkan ee Gabli ee waa gole deegaan wax farabadan ka qaban kara isku soo wada duubootan iyo intii maamulkan cusub ay golaha deegaanka Gabli u doorteen ayaa bulshada reer Gabli waxa dib u soo noolaatay rajadoodii ahayd in ay mar un arkaan wax qabadka dawladda hoose ee Gabli waxaan maanta halka isku yimid inaan dadweynaha tusno in maanta isku yimid dhamaystiray maamulka maanta joogo golaha deegaanka ee gobolka Gabli iyo maay koobiyo xubiyo oo isku duuban oo maanta mid ah wax kala xafaan oo qomid naba aan lahayn horumarkuna waxa uu ku yimaadaa isku duubnida haddii la isku duubo cid kasta oo isku duubata horumarkii loogu tagalay way dhaqaatiyeysaa way socodayaan wax weeyaan iyadoo howlo badan iyo ay wax farabadanay jireen intii hore iminka sidaa uu horumarku ku bilaabmay ayuu u socdayaa waxaan hambalyeynayaa maxamed dheere inuu yahay shaqsiyaad oo adag oo ka soo bixi kara hawsha loo doortay kana mid yahay shaqsiyaadka ugu firfircoon xubnaha ku jira golaha deegaanka maxamed amiin waxaan leeyahay ilaahay xilka ku fududeeyo kama yarnimada ugu goosan golaha deegaanka waxaan samaynayaa codka aqlabiyadda ay isku raaceen ay ku doortay maayo oo qofku maayo ku soo bixiyay moral support marka ay la soo raacay deegaanada oo dhan yaa raxmaan waxaan soo dhaweynaynaa maayarka cusub ee gobolka Gabli محمد أمين عمر عبدي waxaan leenahay in badan bay magaalada ku tabasay in badan bay ku baahnay waxaan leenahay in ilaahay doorteena cidna la tartamay mayso oo cidna tartanta waan ii weynay waxaan ku leenahay gobolku in uu midowgi ka baxay iftiin noqonayaa wax qabad la taaban karo oo laga wada mabsuuday dad rag iyo dumar iyo waayeel iyo dhalinyaro ayaanu hayna baayaka waxaan hableenna baayaka oo la yimid wax
صوت قرح بدن و نفط يا عقلك يا عندها من اي تعليم إلهي كج سايسيو وحان لما أنت وحان قبع هديد دقمة قبلي طبعاً قفوا سيدة محمد أمين فرعون قول لحدود اللحات قبع محمد أمين وان اللحدي سي اللحات قبول marka hadayn reeg gabiilan ahay toban inoo noocaas hadaan leenahay maanta gabiil weyn ku qaci ilaahay baan qabaanu mayr amin oo ruuhaantii dadaalay si fiican u shaqeeyay kana shaqeeyay umada taakuleyntoodii marka waxaan u leenahay mayr filkiisii uu ka soo baxay taariikhdaana qorisan waliba uu qabtay maxamed xasan sheekh maxamed chuba telefishinka